السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقي ما بدن كل انتو وناسون كنو سولو هذا برنامج كان ورد عنك سمين دونا كل ما دحيس ها بدن ما انتي روبلا يا راسي قالوا حان فين دونا توب فايف ليجز ك يا كل ما دوا وين بريفيو كسمين دونا عدي انجلش بريمير ليج كل ما نما انتو حاجة لان كل ما كلا دوا سيد جود ماركي ان فين كوحد ما انت وحيس سفر ويا لاس سيتي كل ما بلعبون دونا لبدي برضو نما حيل جيس كافريكا هل كيس باريس سفر ويا بورنموث كل ما بلعبون دونا شنطة كلا نما حيل جيس كافريكا اسلوبك تيجا سكالو هاي سكور ايمان دونا برينت فور دي وولفز برايتون اي جيلسي sidoo kale crystal palace waxay la ciyaareen southampton halka newcastle ay qaabili doonaan aston villa ciyaarta dabcan todobaadii ibra fiidnimo xilliga geeska afrika soo geli doonta waa fulham everton liverpool leeds united kulankooda waxaa la geeyay 9:45 fiidnimo ee xilliga geeska afrika bal markooda ku bilaabana kulanka dhacay king power stadium ee u dhexeeya leicester city iyo sidoo kale manchester city oo bilaabana xilliga lunch time ka 2:00 ee xilliga geeska afrika ciyaartan ciwaanka waxaa qaadanaya erling haaland oo shak ku jira inuu ciyaari karo kadib markii jug ay soo gaartay kulankii Champions League Manchester City la ciyaaray Borussia Dortmund oo qaybtu la ciyaartay la bedelay kulankaasna wuxuu ku soo ilaaday Ebri Ebra City sidoo kale news kooda waxaa qayb ka golay Ederson oo goosh ku soo laaban doona kadib markii kulankii Champions League uu ka maqnaay Leicester City macani kooda ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers wuxuu sheegay in John Evans iyo Wilfred Ndidi kulankan qayb ay ka noqon doonaan hadaba saaxiibada qamaha badan Haaland waxa laga gaari doonaa go'aan xilli dambe hadii kulankan uu ciyaaray iyo hadii uu ka nasan doono shaxda macquulka labada kooxood ku soo gali kara markii aan filayno kasoo xigina shabakada caanka uu scored Leicester waxa lagu in ciyaarta 4-1 waxa goosh uu qaban doona ninka lagu magacaabo Wad difaacadu waxay noqon doonaa Fas Amartey Castagna iyo Sokola Justin halka labada garbood ama qadka dhex noqon doona Dawsbury iyo Sokola Telmenis iyo Madison iyo Barnes balse waxa ka dambeyn doona ninka lagu magacaabo Samore weerarka tooskan wuxuu noqon doonaa Jamie Vardy ina Man City markii aan filayno goosh waxa qaban doona Ederson difaacadu waxay noqon doonaa Laporta Diaz Stones iyo Sokola Kansela bebnu wuxuu ciyaaraa 4-3 halka Gundogan Rodri iyo De Bruyne iska kaashan doonaan Foden Grealish waxa lagu wada Haaland hadii uu fidi inuu ciyaaro City waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareenta EPL 8 kulan ay guuleysteen 2 kulan barbardhac ay galeen kulan waa laga badiyay 6 dhibcood ay leeyihiin Leicester waxay ku jiraan kaalinta 17 EPL 3 kulan ay guuleysteen 2 kulan barbardhac ay galeen 7 kulan laga badiyay 11 dhibcood ay leeyihiin ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saaraysaa kooxda Man City oo safar ah in 2 gool hal ay ku badin doonto halka BBC daayna ku saaraysaa 3 gool hal in dabcan ay ku badin doonto kooxda Manchester City ciyaartan waxaa loo daawan doonaa ninka lagu magacaabo James Maddison maadaama Haaland shak ku jira ciyaaristiisa Maddison oo fidaa ciwaanka qaadana BBC da waxay leeyahay Maddison waxa uu diiwaan gashan 14 kulan lagu dambeeyay sooriyalka ciyaar wuxuu ku lug yeeshay 15 gool 10 gool oo shabakada gaarsiiyay iyo 5 caawin oo sameeyay maad faktiska markii aan fariin waxyaabo ugu muhiimsan labada kooxood ka dhexeeya waxaa qayb ka City 11 kulan lagu dambeeyay la ciyaareen kooxda Leicester City 9 kulan ka mid ah ka guuleysteen EPL saaxiibada qamada City maanta hadii ay badin waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay 4 kulan oo isku xigtay ka badin doonaan kooxda Leicester kulamada horeyalka tan iyo sanadii 1904 ilaa 1910 markaas oo City 7 kulan isku xigtay garaaceen kooxda Leicester sidoo kale City waxa uu diiwaanka 3 kulan lagu dambeeyay King Power Stadium sabaqadan kulamada horeyalka City way guuleysteen shabaqooda lama gaarin laakiin waxa la Guardiola kooxda dabcan markasta oo difaaciisa ama shabaqiisa jibis waa Leicester City laga soo bilaabay 2016-2017 markuu qabtay kooxda City horyaalka ilaa iminka naadiga shabaqiisa goolasha ugu badan gaarsiisa waa Leicester oo 17 gool ka dhalisay sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan kana xaqiiqka Jamie Vardy dabcan kooxda Manchester City jacayl gaar ah kala leh maadaama 8 gool oo shabaqooda gaarsiiyay kulamada horyaalka wuxuu ka jecel yahay oo kaliya Arsenal iyo Watford oo 9 gool shabaqooda gaarsiiyay sidoo kale Vardy todobaadkii dhaw wuxuu soo ilay 11 kulan oo Premier League uusan shabaq gaarin ayadoo ciyaarankan todobaadkii dabcan shabaq kooxda Wolves uu gaaray wuxuuna dabcan dhaliyay 100 gool tan iyo markii 30 jir uu noqday EPL City hadii aan fiirno saaxiibada qiimaha badan xilli ciyaareedkan awgeed ku dhibanyeen dhammaan tartamada kala duwan 8 kulan ee safar ayaa 3 kulan ku soo badiyeen 4 kulan barbardhac galeen iyo 1 kulan laga badiyeen dhinaca kale Manchester City hadii ay maanta barbardhac galeen awgeed ayagoo ah waxay u noqon doontaa 4 kulan isku xigto oo ay safar ayaa doonaa kooxdan ayagoo aan soo badinin tan iyo dabcan October 2016 ugu dambeys markii Guardiola magacaabay dhinaca kale tan maanta hadii aysan shabaqa soo gaarin waxay u noqon doontaa 4 kulan isku xigta away oo City safar ay islaan maanta tartamada kala duwan shabaq aysan gaarin waxa ugu dambeeya saasina ku dhacdo February ilaa April 2019 dhinaca kale kooxda Man City waxa uu diiwaan gashan kulamada EPL xilli ciyaareedkan ciyaareen waxay ku lug yeeshaan 47 gool waa goolasha shabaq laga dhalisay ama kuwa ay dhaliyeen halka sidoo kale dabcan kooxda Leicester ayagana 45 gool ay ku lug yeesheen markay noqoto kuwa laga dhaliyay iyo kuwa dhaliyeen ugu dambeyntii ciwaanka weyn waxaa qaadanaya Kevin De Bruyne hadii maanta caawin uu sameeyo score uu sameyn doonaa wuxuu noqon doonaa ciyaarankii ugu horeeyay taariikhda English Premier League ayadoo dabcan gabagabada October la joogo ama November aysan bilaabanin
طبعا عاون سمي حساب تلا بقول لها قال التاريخ ده EPL ما يسند دعين، لكن كيفن ايام مان سمي كان هدي لاستر وقول كو عاوية انت ساكي قد بنا كورن كاس بالمركة انا سوق قادنا بون موث يسو كلا كوحد وكو بدا عاكت سبارس كولان كو دشان تقال انا محيلي يجيس كفرك باللعبان دونا كرد عاي فيتاليتي ستاديوم محا عوانا كجيرو دامنك سلانكا كوحد انكو صلا وانا ما داما تدبات كرم سنين تي هوري ودبعان داوع قاري كولان كي وستها منات اللي وجهين امو عيار واي نين كان وحوكو جرا وقتي يسوقو في عن تبان قولي دبعان كوحد بون موث اي بيالك لشان حل عراد كان لابا قول اسيقا دبعان دل شي سدح نو عاوية ina akala markii aan filayno kooxda Antonio Conte hoggaamiyo waxaa ku soo laaban doonaan ciyaartoyda ka mid ahiin Christian Romero iyo Pierre Emile Hojbjerg kadib markii kulankii Champions League ciyaareen laakiin ciyaartii Newcastle ay ka maqnaayeen halka ciyaartoyda kale Richarlison iyo Dejan Kulusevski dhaawac dheer ay ku maqan yihiin kulanka ma ciyaari doonaan shaxda macquulka ah dhanka Spurs markii aan filayno uu iskoolka ka soo xigeen wuxuu ciyaari doonaa Conte sida u badantay 3-4-3 goosha waxaa qaban doon Lloris difaacadii waxay noqon doon Lenglet Dier iyo Sokol Romero Doherty si sanyan labada garbooda noqon doonan Pierre Emile Hojbjerg Bentancur no iskaashan doonan waxaa lagu wadaa Brent Gill Harry Kane iyo Homan Sawarkina ciyaaran Spurs waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareenta EPL todoba kulan ay guuleysteen laba kulan barbardhac ay galeen saddex kulan waa laga badiyay 3 dhibcood leeyihiin Bournemouth waxay ku jiraan 14 oo saddex kulan ay guuleysteen afar kulan barbardhac ay galeen shan kulan waa laga badiyay 13 dhibcood way la imaadeen kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalay Spurs oo safar ah in laba gool hal ay ku sabadin doonto halka BBC day ku saadaalinayso in ciyaartan Spurs hal gool ay ku sabadin doonto ciwaanka weyn kulankan waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Eric Dier oo kulankan hadii uu ciyaaro noqon doonto 200 kulan kulamada horyaalka Premier League uu safan doono wuxuu noqon doonaa ciyaaranka 8-aad ee taariikhan ugu safashada badan kooxda Spurs ina akala saaxiibada qiimaha badan 10 kulan ee ugu dambeeyay ee kooxda Bournemouth ay la ciyaartay naadiga Spurs kulamada horyaalka hal kulan kaliya guuleysteen waana May 2019 ciyaar hal gool ay ku badiyeen 7 kulan laga badiyay 2 kulan barbardhac ay galeen kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood isaga hor imaaday garoonka Vitality Stadium July 2020 wuxuu ku soo ilaaday barbardhac ebri ebar ciyaarta Spurs ma aysan u suuragalin hal darbad on target inay sameeyaan waxyaaba kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda Spurs waxaa leeyahay laba kulan isku xigta ugu dambeeyay Premier League waa laga badiyay markii ugu dambeysay ku dhacdan waxay intii u dhaxeysay Janaayo ilaa Febraayo hoggaanka Conte ka hadleena xilliga saddex kulan isku xigta ayaa laga badiyay dhinaca kale Conte kooxis waxa u diwaan gashan kooxaha dabcan top 6 ka aanan ahayn xilli ciyaareedka markii 8 kulan la ciyaareen 4-laatan dhibcood ay ka heli karaan waxay ka qaateen 2-laatan dhibcood kamida marka Conte kooxis ku fiican tahay kooxaha yararka meel inay saaraan halka Harry Kane xilli ciyaareedkan dabcan shabaq u gaarsiiyay 10 gool English Premier League waa goolashiis ugu badan oo EPL dhaliyo ayadoo bisha October aysan soo ilaanin in cagala weeraryahan Koreanka Homin Sa wuxuu u baahan hal gool si uu u barbareeyo Tede Sheringham oo taariikh ahaan dabcan ciyaaranka labaad Spurs ugu goolasha badan English Premier League oo 97 gool shabaq gaarsiiyay markaana diirad saarna kooxda Chelsea iyo kulanka shanta garanay xilliga geeska Afrika ee safar u yahay naadiga Brighton ciyaartan ciwaanka waxaa qaan Adam Lallana oo dib ugu soo laabtay kooxda Brighton kadib markii kulankii 7-aad ka horay dabcan wajaheen kooxda Brighton naadiga City dhaawac ku baxay dhanka Chelsea saaxiibada qiimaha badan Graham Potter kooxdiisa oo Brighton uu wajahay waxaana ka maqnaan doona kulankan Khalidou Koulibaly oo dhibaato dhanka jilibka qabo halka ciyaartoyda ka mid ah Reece James, Wesley Fofana iyo N'Golo Kanté dhaawac dheer ay ku maqan yihiin shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali kara markii aan farino kooxda Blues waxaa goosho qaban doona Kepa difaacadu waxay noqon doonaa Silva, Kakurele iyo Chalobo Aspilicueta iyo Chilwell iskaashan doonaan Jorginho, Kovacic, Sterling, Monty, Havertz ku soo bilaaban doona sida u badan tahay dhanka Brighton Sanchez ayaa goosho qaban doona Dunk, Stubenan iyo Webster halka Lambita iyo Trezor labada garbood noqon doona Casido Alistair ama McAllister waa qadka dhexe March iyo Kroos iyo Sokol Welbeck waa iskaashan doonaan kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareenta EPL 6 kulan ay guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen 2 kulan waa laga badiyay 12 dhibcood ay leeyihiin Brighton waxay ku jiraan 9-aad ay ku jiraan 4 kulan ay guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen 4 kulan waa laga badiyay 15 dhibcood ay leeyihiin hadii aan fiirno dabcan shabakadu score kulanka waxay ku saaraysaa kooxda Chelsea oo safar ah in hal gool ay wada ku badin doonto halka BBC da qabiirkeeda caanka Chris Sutton asigana ku saadaaliyay in ciyaartan hal iyo hal ku soo idlaan doonto saaxiibada qiimaha badan kooxda Brighton dhibaato waxay ku qabaan in Chelsea wajahaan sababtoo ah waxa u diwaan gashan kooxdan wax kulan EPL maysan ka badin naadiga Blues inkastoo Brighton ay la ciyaareen 109 naadi oo kala duwan EPL halka naadi wali aysan ka badin waa Chelsea in akala saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Brighton waxa lay 14 kulan la ciyaareen kooxda Chelsea waxa guule ma aysan gaarin 10 kulan oo kamid ba laga badsay Chelsea 17 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Brighton waxa guul dara ma aysan la kulmin Chelsea oo Brighton guul dara kala kulmay waxa ugu dambeysay FA Cup ciyaar laba gool hal looga badiyay Janaayo 1933
toban todobaas kulan kooxda Chelsea, 12 kulan ka mid ah guuleysteen, 5 kulan barbardhac ayaa galeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Brighton 10 kulan ee Premier League la ciyaareen kooxda Chelsea guul iska dhaafay, xitaa hoggaanka ma aysan ka qabanin, laakiin ogaada 5 kulan ee ugu dambeeyay labadan kooxood iskoor imaadeen, 4 kulan oo ka mid ah barbardhac ayuu ku soo idlaaday. Dhinaca kale kooxda Brighton waxaa leeyahay hadii ay maanta guuleystaan waxay u noqon doontaa guushooda boqolaad top flight-ka Muriel-ka heer koowaad Ingiriiska. Chelsea 9 kulan ee ugu dambeeyay hoggaanka Graham Potter wax guul dara ma aysan la kulmin, 6 kulan ka mid way guuleysteen. Kooxda Blues 6 kulan ee ugu dambeeyay Real wax guul dara ma aysan la kulmin, 2 kulan ee ugu dambeeyay barbardhac ay galeen, 4 kulan isku xigtan way guuleysteen. La soo ogaada saaxiibada qiimada 3 jeer ee ugu dambeeyay kooxda Chelsea oo soo gashay 6 kulan isku xigtan Real kana laga badin kulanka 7 markii ciyaaraan waa laga badinayay. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxyaabaha kale ka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macallinka lagu magacaabo Potter oo naadigan hoggaamiyo waqti ugu fiican u gaarsiiyay Brighton 3 xilli ciyaar la joogay xilli ciyaareed kor ugu bandhig fiicnaa markuu uu keenay kaalin 9aad waana darajada ugu sareysa kooxda Brighton EPL ka gaarto. Raheem Sterling wuxuu u baahan yahay 1 gool inuu shabakh gaarsiiyo dabcan konton gool English Premier League away ku dhaliyo. Ciyaarankana waa ciyaaran kaliya u suura gashay inuu Amex Stadium 3 xilli ama hat-trick ku leeyahay English Premier League. Xilligaasna wuxuu ciyaaray kooxda Man City oo 5 gool ibar kaga badiyay Brighton July 2020. Ugu dambeyntiina Pierre Emerick Aubameyang 5 kulan oo la ciyaaray kooxda Brighton weli shabaqooda ma uusan gaarin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan, bal markaan soo qaadana ciyaarta caawa 9:45 fiidnimo Liverpool ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Leeds United maxaa ka cusub Thiago Alcantara dib ugu soo laabtay kooxda kadib markii 2 kulan ee ugu dambeeyay iska maqnaay dhibaato infection dhanka dhagta ka soo gaartay oo dabcan dhagaha ninkan infection kaga dhaceen. Hadda waa time kulankan uu ciyaari karaa Ibrahima Kanota asaga xitaa waafid kulanka Ajax kursiga kaad ku fadhi club uu adeegsan karaa, laakiin Henderson juga soo gaartay kulankan waa la qiimeynaa hadduu ciyaari karo. Dhinaca Leeds United waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan, 6 ciyaartoy shak ku jira kulanka ayna ciyaari karaan kuwaas oo tijaabi xilli dambari doonan, waxaana qayb ka Rodrigo Moreno, Tyrell Adams, Joe Gallagher iyo sidoo kale Liam Cooper iyo xiddiga kala qayb ka ah. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Liverpool ku soo gali karta kulankan, waxaa goosh u qaban doona Alisson, difaacadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Gomez, Arnold Robertson, halka Fabinho iyo Thiago iskaashan doonaan, Carvalho, Salah, Firmino iyo Nunes inay iskaashan doonaan u badan tahay. Kooxda Liverpool waxay ku jiraan kaalin 8 kala sareynta EPL, 4 kulan ay guuleysteen, 4 kulan barbardhac ay galeen, 3 kulan waa laga badiyay, 16 dhibcood ay leeyihiin. Leeds United dabcan waxay ku jiraan 18aad, 2 kulan ay guuleysteen, 3 kulan barbardhac ay galeen, 6 kulan waa laga badiyay, 9 dhibcood ay leeyihiin. Shabakadu score kulanka waxay ku saarayaan Liverpool 3 gool iyo hal inay guusha ku qaadan doonto, halka dabcan BBC ku saarayaan kulankan Liverpool in 6 gool hal ay ku badin doonto. Waa aragtida uu qaba Chris Sutton. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan fiirino kooxda Liverpool 12 kulan ee ugu dambeeyay la ciyaarnaa ee Leeds United wax guul dara ma aysan kala kulmin Premier League tan iyo dabcan Abriil 2001 markaas oo 2 gool iyo hal looga badiyay. Wixii waqtigaas ka dambeeyay Liverpool 9 kulan ee guuleysteen, 3 kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimada kooxda Leeds United 4 kulan ee ugu dambeeyay soo booqdeen garoonka Anfield guul dara la kulmeen, waxaana shabaqooda la gaarsiiyay 16 gool. Kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan 11 kulan ee Premier League ciyaaran waxaa u diiwaan gashan saaxiibada qiimaha badan in 3 kulan laga badiyay waa bandhigooda ugu liito xilli ciyaareedkooda. Waxaa leeyahay marka la fiirsho oo guud ahaan oo idil 2 gool dara ku dhacday Liverpool waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan 2 gool dara isku xigtaa ku dhici karta kulamada horyaalka tan iyo Maars 2021 markaas oo dabcan la xitaa 2 kulan shabaqa ma aysan gaarin. Jurgen Klopp kooxdiisa waxaa u diiwaan gashay 29 kulan ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaareen guul dara ma aysan la kulmin, ayagoo garoonkooda laga badinay waxaa ugu dambeeyay Maars 2021 Fulham kaga badisay, wixii markaas ka dambeeyay 22 kulan ay guuleysteen 7 kulan barbardhac galeen. Maxamed Salah xilli ciyaareedkan 3 gool oo shabaq gaarsii waa bandhigiisa ugu liit intaysan October soo idlaanin. Hadda kahor shabaqa wuxuu gaarsiiyay 5 gool markii October laga sii baxay. Roberto Firmino waxaa u diiwaan gashay xilli ciyaareedkan 6 gool oo shabaq uu gaarsiiyay, 3 caawin uu sameeyay 10 kulan oo Premier League ciyaaray, waqtigiisa ugu fiican ayuu ku jiraa. Bal markaan tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ka jiraan Italian Serie A? Waxaa jiraan saaxiibada qiimaha badan kulamo kala duwan oo ka mid ah Napoli iyo Sassuolo iskoor imaanaya kulan bilaaban 4 galabnimo xilliga Geeska Afrika, Lazio iyo Juventus kulankooda wuxuu bilaabanaa 7 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Inter Milan iyo Sampdoria kulankooda wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Napolitanka horyaalka hoggaaminaya High Flying waxay la ciyaaraan kooxda Sassuolo, wuxuuna shaaca ka qaaday macallin Luciano Spalletti inaysan jirin dhibaato gaar ah kooxdiisa qabta dhammaan ciyaartooyda dabcan fid u yihiin kulanka adagna ciyaari karaan. Waliba ciyaaraanka lagu magacaabo Kavija Kavarsqala ama Kavara Maradona kulankii Champions League laga nasi waxaa lagu wadaa kooxda Napoli inuu hoggaamiyo. Napolitanka shaxda macquul ku soo gali kara markii aan fiirno goosh waxaa qaban doona Meret, halkan dabcan Ostigard wininka lagu magacaabo Minji ama Kim oo difaac ciyaara doon Lorenzo iyo Oliveira waa dabcan garbaha, Sereniski Labotki Anguiza iskaashan doonaan, Kavarsqala
oo sameeyeen iyo waxa lagu wadaa Lausanne inay ciyaaraan. Napoli waxay ku jiraan kaalinta kuwa horyaal 9 kulan ay guuleysteen 2 kulan barbardhac ayna guul darro ma aysan la kulmin 9 dhibcood ay leeyihiin. Sassuolo 9 kulan ay ciyaaraan 4 kulan ay guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen 4 kulan waa laga badiyay 15 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu Sky waxay ku saadaalisay in Napoli 2 gool ay ku badin doonto. Napoli waxay kaashan doontaa saaxiibada qiimaha badan 7 kulan ay ugu dambeeyay horyaalka ciyaaraan kooxda way guuleysteen waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican sidoo kale tan 6 kulan ay ugu dambeeyay garoonkooda kula ciyaaraan Sassuolo 5 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Juventus oo culays badan haysta Champions League kasoo hareen waxay safar u yihiin kooxda Lecce kulan bilaaban doona 7 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanka waxaa qaaninka lagu magacaa Dusan Vlahovic oo ciyaartan dabcan laga nasin doona maadaama jug uu qabo. Kama hadleen ciyaartooda faraha badan ee Juventus dhaawac kaga maqan. Saa darteed Allegri kooxdiisa waxaa lagu wadaa dabcan shaxan uu kusoo galay Chesney oo goosha qaban doono. Danilo Banucci iyo Rugani iskaashan doonaan. Cuadrado iyo Costa waa labada garbood. Rabiot, Locatelli, Magni iskaashan doonaan. Milik iyo Keane waa dhanka wararka. Juventus waxay ku jiraan kaalin 8 kala sareen horyaalka. 5 kulan ay guuleysteen 4 kulan barbardhac ay galeen 2 kulan waa laga badiyay 19 dhibcood ay leeyihiin. Lecce 5 kulan ay guuleysteen 5 kulan barbardhac ay galeen 5 kulan waa laga badiyay 8 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan shabakadu Sky waxay ku saaraysaa barbardhac ebri ebri kusoo ilaan doonta markii lagu saleeyo kooxda Lecce oo saxiib baraaje ah sababtoo 4 kulan xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaareen kooxda Lecce waxa guul darro ma aysan la kulmin barbardhac ayay galeen. Juventus waxaa leeyahay 14 kulan ay ugu dambeysay kooxda Lecce la ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan 13 kulan oo kamid ah waa unbeaten ama guul darro ma aysan la kulmin. Inter Milan waqti fiican ku jiraan kooxda Sampdoria safar u yihiin kulan bilaaban doono 9:45 xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta markii la fiiriyo kooxda Simone Inzaghi dhibaato ma qaban wuxuuna adeegsan doonaa shaxdiisa ugu macquulsan Champions League ku badiyay markii laga reebo Marcelo Brozovic dhaawac dheer ku maqan kaliya kooxda ka maqan Lukaku wuu soo laabsan ka warqabno kulankii Champions League beddel ku soo galay shabaq ayuu gaaray. Inter waxaa goosho qaban doona Onana difaaciisu waxa noqon doona Defray, Bastoni iyo Sokal Skriniar Demarki Darmian labada garbood Mkhitaryan hakankan Hanaglu Barella waa qad ka dhexe Martinez iyo Jackan waa weerarka. Ciyaartan daawadayaasha qiimaha badan Inter Milan intaysan ciyaarin koor waxay ku jiraan kaalinta 7 horyaalka 7 kulan ay guuleysteen 4 kulan barbardhac ay galeen 12 dhibcood ay leeyihiin. Sampdoria waxay ku jiraan 18aad 1 kulan kaliya guuleysteen xilli ciyaareedkan 3 barbardhac iyo 7 gool darro la kulmeen waxayna leeyihiin 6 dhibcood. Saa darteed ciyaartan waxaa lagu saadaalay Inter Milan in 3 gool ay ku badin doonto. Inter waxay kaashan doontaa saaxiibada qiimaha badan 10 kulan ugu dambeeyay Sampdoria la ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan 8 kulan kamid inay guuleysteen. Sidoo kale Inter Milan markay garoonkooda joogan la iskama celin karo waxaa u diiwaan gashadan 8 kulan lagu dambeeyay garoonkooda ku horyaalka Talyaaniga Serie A 35 kulan kamid ay guul darro ma aysan la kulmin. Dhinaca kale kooxda Nerazzurri waxyaabaha kale kaashan doontana waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan oo xogta kulankan ah. Inter Milan waxaa leeyahay kooxda Sampdoria waxay ka badiyeen hadda koor 6 kulan isku xigto intii u dhaxaysay 1984 ilaa 1990kii. Haddii ay caawa ka badiyaan rikoorkaas ay Inter Milan iska barbareen doonaan. Dhankaasi markaa dala Liga Spain kulamo kala duwan ay jiraan saaxiibada qiimaha badan ciyaarahaas waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Almeria la ciyaaran Celta Vigo kulan bilaabanaya 3 garanama xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo Cadiz kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 15 garanama xilliga Geeska Afrika. Sevilla iyo Rayo Vallecano kulankooda wuxuu bilaabanaya 7 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia iyo Barcelona kulan wada sugaya wuxuu bilaaban doonaa 10 xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kooxda Barcelona kulanka caawa 10 la ciyaari doona Valencia waa ciyaar xiise badan. Shaafi kooxdiisa dhibaato ma qabaan, dhaawacyo ma jiro, laakiin waxaa la raggii hore kaliya kaga maqnaan doonaa sida Christensen, Roberto Arujo iyo Dibai. Dhinaca kaletana macna Shaafi isagana waxaa saaran brashar xooggan Simone ayuu lamid yahay, wuxuuna wajahaa Gennaro Gattuso oo kooxdiisa Valencia waqti fiican ku jirto. Haddii aan firino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Valencia waxaa goosho qaban doona ninka lagu magacaabo Mandrev Shelley, halka Oscar iyo Sakala Paulisti iyo Coria iyo Gaia dafaciida noqon doonaan. Gongalas iyo Musa waa qadka dhexe, Almiyada Calavertellino iyo Cavani iskaashan doonaan. Stegen ayaa u qaban doona goosha Barcelona, Conde, Garcia, Baldi iyo Bellerin waa difaaciida, Gavi, Busquets iyo Pedri waxay noqon doonaan qadka dhexe, Fati, Lewandowski, Dembele weerarka noqon doonaan. Barcelona waxay ku jiraan kaalinta labaad 9 kulan ay guuleysteen 1 kulan barbardhac ay galeen 1 kulan waa laga badiyay 18 dhibcood ay leeyihiin. Valencia waxay ku jiraan 9aad 4 kulan ay guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen 4 kulan waa laga badiyay 15 dhibcood ay la imaadeen. Kulankan shabakadu Sky waxay ku saadaalisay kooxda Barcelona oo safar ah in 3 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Febraayo ay la ciyaareen naadiga Valencia waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1 ayadoo Pierre Emerick Aubameyang 3 xilli uu ku tuurtay, halka dabcan Franck De Jong gool kale oo shabaq gaarsiiyay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxaa u diiwaan gashan 17 kulan ugu dambeysay soo booqdeen garoonka Mestalla Stadium
lixi toban kulan oo ka mid lagama badin dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Barcelona daawadayaasha qiimo badan toban kulan ugu dambeysa la liga Spain ciyaaran sagaal kulan oo ka mid ah guuleysteen. Factoriskaas marka la fiiriyo ayaa kooxda Barcelona ka caawin doona inay kusoo badiyaan Mestalla Stadium. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimo badan si guud aan u fiirino kulamada laga ciyaaray dabcan Bundesliga Jarmalka iyo Faranja Ligue 1 waxaana dabcan ugu muhiimsan soo qaadan karnaa FC Bayern Munchen oo la ciyaaray kooxda Man City 5 kulan bilaaban doona 4 bagaranama xilliga Geeska Afrika. Halka sidoo kale Borussia Dortmund safar iyo kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt kulan bilaaban doona 7 barfiinimo xilliga Geeska Afrika. Faranja Ligue 1 markii aan labada kooxood ugu sareen caawe ciyaaray doonaan Paris Saint-Germain waxay wajahayaan kooxda Troyes kulan bilaaban doona 6 magaranama xilliga Geeska Afrika. Halka Marseille safar iyo kooxda Strasbourg kulankaana waxa bilaaban doona 10 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan hordhacan ka sameeyay kulamada xiisaha badan ee top 5 league laga ciyaaray intaasan ku soo leenana. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar. وأكون مع سنتين داوشدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.